kuna waan daawada meel walba aad joogto waxaad ku soo dhowaataa janaalada ilaaska xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada sida jira hadan oo kale labadan janaal waxaad idin kugu soo gudbinaa maxamed lay quraan maha bollywood ka kuwaas oo aan sidii karno xiisweelihiin daawadaashina bartaan ku taxan waa la wadaagi kartin hadda muuqaalkan ay waxaan ku bilaabi doonaa iyadoo Britol ay tahay maalin jimca ah ee waxaan isla eegi doonaa filmada la saari doono qaybaha tiyaatarada iyo kuwa OTT-gaba filimadaasu qaarkood yihiin kuwa xiiso leh oo liiskaasi ku jiraba warbixintan ayaan ku bilaabi doonaa haddaba haddii aan dib u milicsano isbuucana kasoo gudubna Aishman Quraan filmkiisa ee Dr. G Bernati Jabra filmka The Codename Trangi iyo filmo kale ayaa waxay noqdeen kuwa tiyaatarada iyo sidoo kale OTT-ga lagu soo fasaxabo filmka Miss Majid Season 2 ayaa waxa uu noqday mid wacdar ka dhigay qaybta OTT-ga sidoo kale Dr. G ayaa waxa uu noqday mid lacag hufan iyo sidoo kale ka keenay box office-ka xilliga lagu guda jiro diwaaligana ama isbuuca diwaaligana waxaa jira filmo waaweyn kuwaasoo lagu wada in tiyaatarada iyo OTT-ga lagu soo fasaxabo hase haatee isbuucani ayaan waxaan jirinba filim bollywooda kaas oo tiyaatar la saari doono si kastaba waxaa jira filmo qaar ee sood movies ah ama kuwa comforta kuwaasoo xiiso leh iyo sidoo kale filmo taxana kaas oo sidoo kale lagu wada in tiyaatar la saaro haddaba aan isla fiirna filimada soo socda ee isbuucan tiyaatar la saari doonaba waxaan ku bilaabi doonaa filmka koowaad ee Gina kaas oo tiyaatarada rabo in lagu soo fasaxo telugu filmka ee Gina kaas oo wada wana Vishnu Magnu Sunny Leon Bayal Rajput ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado 21ka Oktoobar ee sanadkan 2022 ee Britol ku beegan filmkan ayaa sidoo kale waxa tiyaatarada la saari doonaa qaybaha Hindiga Malayalamka haddaba nasla aragno waxyaabaha uu ka sameeyo box office kaba filmka xiga ee tiyaatarada la saari doono waa filmka Sardar karti ayaa haatan waxa uu ku raaxaysanaa filmkiisa guulaha weyn gaar ee Bonnie and Clyde Part 1 haatan ay xidig waxa uu wataa mashruuciisa labaad kaasoo lagu magacaabay Sardar filmkan ayaa waxa lagu wadaa in la daawado 22ka Oktoobar ee Britol oo Jimcaha goosgooska filmkaasi isbuucan ka soo gudbinay la soo bandhigay ayaa waxa uu noqday mid qof walba ka yaabsadaba liiskan sidoo kale waxa ku jira film kale ee tiyaatar la saari doono ee Uri the Fuda Fish Waxin iyo sidoo kale Mathila Balkar filmkooda Uri the Fuda ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado 22ka Oktoobar filmkan ayaa wuxuu yahay film Telugu ah oo sidoo kale dib lagu sameeyay film Kerala Tamil ee lagu magacaabo jiro Oma Kadafule filmada kale ee maxaa la eegi doonaa ee taxanaha kuwaas oo qaybaha platformka lagu soo fasax doono filmka hore waa filmka Four More Shots Police 3 kadib guusha seasonki koowaad iyo seasonki labaadba ayaa markan waxaa la soo fasaxay seasonki saddexaad ee filmka Four More Shots Police kaas oo lagu wado in lagu soo fasaxo Amazon Prime Video 22ka Oktoobar ee sanadkan 2022ka seriaskan ayaa waxa hoggaamiyay ka Sayane Gupta, Bani G, Kirti Kulhari iyo sidoo kale Manfi Kagru waxaana kuwaas ka yihiin hoggaamiyasha filmkaba sidoo kale filmka ugu dambeeya waa filmka taxanaha ee Trapline taagrasha ayaa waxay aad u xiiseynayaan in daawadan filmkan taxanaha ee Trapline kaas oo aad loo wada xiiseynayo seasonkii saddexaad ayaa la soo fasaxiraba waxaana sidoo kale hoggaamiyay ka ah Sumid Fass Manfi Gagru iyo sidoo kale Amol Brasher kuwaas oo hoggaamiyay filmka ah waxaana lagu soo fasax doonaa Z5 22ka Oktoobar ee Britol ee 22ka ee 2022ka isbuucan Manfi ayaa waxa uu soo bixi doonaa labo taxanahaba gudambeen waxaan eegi doonaa xidiga Fidiat Jambal, Jacqueline Fernandez iyo sidoo kale Arjun Rambal ayaa markan waxay ku madoobi doonaa filmka lagu magacaabo Crack. Kadib wada shaqoonteeda ee Command 3, Fidman Jambal iyo sidoo kale Aditya Dad ayaa markan waxay ku madoobeen ama ka wada shaqeyn doonaan projectigooda xiga filmkaas oo lagu wada mar kale inay isku garabsadaan filmkaas oo magaciisa loo bixiyo Crack. waxaana filmkaasi lagu wadaa in la daawado sanadka 2023ka filmkaasi ayaa waxaa soo bandhigay iska ah shabakada Reliance Entertainment waxaana soo saaraysha ay yihiin Action Hero Films Busy Pictures sidoo kale waxaa kala soo qayb qaadan doona qaybta soo saarista iskugu jira xidiga Fidiat Jambal iyo Barak Sangi iyo sidoo kale Action Hero Films waxaana filmkaasi qoro directorna ka ah Adjidat kaas oo filmkaasi kala soo muuqan doona Arjun Rambal Jacqueline Fernandez kuwaas oo door muhiim ah filmkaasi ku leebo waxyaaba xiisaha leh ayaa wuxuu ka ragnu yahay filmkii Hindiya ugu horeeyay kaas oo ku saabsan sports action isxiga kaas oo sidoo kale filmkaas uu ku saabsan yahay safar wiil ku nool qaybaha
هنديا دتك عن هيسن بيها جوكتها يكورنتها كواس أصدو كله حدق سهر كاسي كسو بلابنا ينالش هوسا أصدب أصكر أصك عيو سبورتس كيس أو غدا بيبا كاسو كيسو مغندون دور كاسي حدق فيديا جنبال waxaan sidoo kale xidigaas ku soo bandhigi doonaa akshama caalami ah kaas oo xidigaas lagu barto alaabaan filimada akshama sare ku soo bandhigabo markaana ka hadalno filimka ayaa aktarka isoo saaraba fidi ay wuxuu ka hadlay filimkaas wuxuu sheegay marka ar fiiriso waqti xaadirkaani waaqic ah jiro wuxuu sheegay qaabka isku bedeleen daawadayaasha ayaa waxaan ogaanay oo sheegay in qof walba uu isdhigay meel limit ah ama meel joog isku xiray saate uu sheegay intaas isan أهن مد شقده هرمرين كرتبا يسيدو كل ديگان كبا مركان فيرنا ايو شاگي اسبدل كا واقع جرا وان اوغانا ايا وحا اوباهن ايو شاگينا كا قدمنو ميلا انو كحرنا سيدو كلنا انو هرمرنا ايو شاگا وميشان ان سي تانگنانين وحان سيدو كلمنا ايو شاگا ان ان سو قدبنا وحول بو داوداش اوباهين والاحر رارما اسبورتس كا قيبت هنديابا daraktay filimkaas ay sidoo kale waxa uu sheegay kadib guusha filimka table number 22 ee la daawadlay 2012 ka ayaa waxaan u sheegay uu sheegay in filimkan aan rabo inaan wax badan lag sameeyo filimkaas ay waxa uu sheegay inuu yahay film game aha asaad filimkan ayuu sheegay in crack sheekadiisa uu ka shaqeynayo muddo 4 sano markaan u rabo sidoo kale filimkaas in la sii dhaqaajiyo sidoo kale filimkaas waxa ka leh xidig kale Arj Rumble wuxuu sheegay halkan waxa uu jeegay uu sheegay filimka Crack kaas oo sidoo kale lii soo bandhigay wuxuu sheegay in film uu yahay wax walba ka dhameystiran wuxuu sidoo kale u sheegay filimkan uu ku saabsan yahay film ramaa jimicsiga atletic la xiriira wuxuu sidoo kale sheegay in wax badan ka baran doono maanuul boo filimkaas oo wax ka duubaba filimkan ayaa sidoo kale waxa lagu wada in sanad soo socota la daawado kaas oo filimkaas uu yahay film xiiso laba waagaag daawad inta aan ku soo xirnaa muuqaalka maanta aan ku eegaynay wararkii ugu dambeeyay maanta laga qoraarmaha Bollywoodka kuwaas aan sidii karno xiiso weyn lahayn daawadaashina ku taxna halkan waa la wadaagi kartiin haddaad ka heshaan warbixinaan la wadaaga asxaabtiina oo ku maasiintiina laaba sad muuqaaladeena aad u daawataan.